dhalin yaro waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad go'aan ku gaartid in sanadka 2024 uu ku noqdo sanad aad noloshaada wax badan ka bedeshid runtii arrinka ugu muhiimsan waa go'aan qaadasho iyo inaad ka go'naan leedahay isbeddelku wuxuu ka bilowdaa maskaxda marka hore positive mindset inaad lahaatid isku tababar oo hab fikirkaaga iyo qaabka maskaxdaada aad u fikiraysid aad wax ka bedeshid afkaaraha iyo hadallada togan ee hoos ku dhigayna kala dagaalan maskaxdaada oo ha u ogolaan inay maskaxdaada awood ku yeeshaan sidoo kale isku dhiyaaca iyo qorshe la'aanta iska ilaali hal ama laba shay diiradda saar kuwaasna juhdi badan geli markastana allah tala saaro oo xariggiisana adkayso guul darro arki maysidee waxaan kuu rajaynayaa guul adduun iyo mid aakhira haddii aad halkan nala soo gaartay waxaa tahay qof ay ka go'an tahay inuu sanadkan isbeddel muuqda noloshiisa ku sameeyo ee fadlan waxaa ka codsanayaa muuqaalka inaad like saarto lana sii wadaagto asxaabta kale aad rajaynayso inay ka faa'iidaystaan kanaalkan aad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto wassalaamu calaykum.